عليكم كسو دواد فيديو غلبات اي حافظة طبانات اي ميغالات جيجيجات فضل هندا نوغو عصوب تهي اسكو دينات سبسكايب غريسة جنالك ادي ينوا عوانيسا حدا هورن نولو تشوكتاني وحاكولا انا يسو دوو سيدو كالدادك عصوب وحانكو عصان انا ايناي غنباليلك فرطانسي اولا سعودان برنامج والبو انسو غلينو سو دواد ايان ادلين هاي هوران اوغو سي سعنو فيديو غا ان fiidiyowga inkastoo xaafada tobanaad intii ugu badnayd aan soo marnay hadda waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyay ee xaafada oo looga baxayay marka xaafadu runtii waa xaafad weyn xaafada dhismooyinka ugu badan waa kuwa qabyo ah iyo kuwa hadda shaqooyinka gacanta lagu hayo oo dhismahoodana lagu jiro marka waa xaafad hadda toos u soo kacayso korna u soo socoto maanta qorraxda way kulushahay aadayna u adag tahay in fiidiyo la duubo laakiin hadda kulli waa soo dhammaynay wax yaraan noo haray way hadda ka dambeeyay xaafaddan tegaynaa marka waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan kuna soo dhawaada jigjigada cusub waan ka soo laabanay xaafadii waxaan u sii soconaa suuqa waxaan lahaanay saaxiibkayga Nuur Cabdulle marka maanta barnaamijkeena waxaan jeclaa halkaasna ku soo gabagabayn doono insha allah wax kale haday soo kordhaane waan ila soo socodsiinaynaa maalin wanaagsan